xulka qaranka dalka Brazil ayaa gool dar xanoon badan kala kulmay xulka Belgium ciyaar ku dhamaatay 2 gool iyo gool Belgium koo wada dhigaya koobka adduunka ee 2018 ayaa qowdada ugu weyn ay wajahayeen waxa ay ahayd Brazil oo ay wataan xidigo muhiim ah balse Belgium ka isku xirnaantooda markal waa ay caabisay markii qaybta hore ciyaarta 2 gool iyo ibra ay ku nasiyeen ciyaarta waxaa gool iska dhaliyay Fernandinho halka goolka labaad Belgium ku dhaliyay ciyaariyanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne Brazil markii la soo laabtay bandhig fiican ay sameeyeen qaybta labaad waa ay dadaaleen beddelo badan oo ay sameeyay toobarahooda waxaana ay keensadeen hal gool waxaana u dhaliyay xiddiga leeyahay Renato Augusto goolkaas waa ay ku dari waayeen waxaana looga adkaaday 2 gool iyo gool natiijadaas waxay ka dhigantahay in xulka qaranka dalka Brazil la raacsiiyay wadadii Uruguay taasoo ka dhigan in labada xul ay ka imaado Koonfurta America maanta ay ka badiyaan xulalka Yurub ka dhisan Yurub ayaa koobkan adduunka 2018 hadda xureystay marka la fiiriyo xulalka haray iyo kuwa maanta soo gudbay.